dawdayaal waxaan ku guda jirnaa Star Foundation qaybta labaad ama wajiga labaad ee dadka tabarucaadka dad dayara oo ku nool magaalada Hargeysa aan ku gaarsiinayno bisha Ramadaan dadka muxsiniinta Soomaalida ah waxa ay ugu talagaleen dadkooda dayarta in ay la wadaagaan dareenkooda bisha Ramadaan doorkan waxaanu joognaa maanta magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Shiidaha galbeedkeeda oo aanu dad 300 qoys ugu qaybin doono dad raashin iyo lacag isugu jirta oo ku soo tabarucay ganacsiga hadaba waxa aanu qaybin doonaa oo hadda gudagelin doonaa oo hadda si rasmi ah u bilaabi doonaa Star Foundation hawshii tabarucaadka ay waday. miisaanka xasanaadka ugu dar marka hore intaas uma ka fiican soomaad garan ilaahayna ha barakeeyo ilaahayna jannada ilaah ugu fiican ma sarana ilaah gaadhsi hay ashar iyo xasanaad akha ka sii way ku meesay insha allah waan ku cayna tuti nasi sarar allah ka sii ma afayeen dadka raashan kana sii ilaah ashar iyo xasanaad ka sii ilaahay waan ugu cayneyna ilaahay xasanaadka ugu dar akhra barakeeya dadka inta noo soo diray ilaahay miisaanka xasanaadka ha u buuxiyo laba qof baan ilaahay halkay ka soo saareenna wax qaybaha ugu bedelo ilaahay kitsay si walaal ilaahay xaalkay ka soo saareen wax khayr qabi ilaahay ugu bedelo dadka waxaanu la barayna maanta masiiyay burka wanaagsan in ilaahay wax qayb qaba halkii ay ka soo saareen ugu geliyo ayaan ilaahay ugu barayna weli waxaanu ku wada guda jirnaa qaybinta raashinka tabarucaadka Star Foundation bisha Ramadaan hadda waxaanu ku sugannahay qoys danyara oo uu ka xanuunsan yahay inana uu ka xanuunsan yahay hooyo waxa magacaaga noogu horeysay iyo xaaladda xaafadda inaku ku sugan yahay xaafadda xaaladda qoyska waa deemka ila kaan ka xanuunsan yihiin maayaan codka kor noogu qad ya si lagu maqlo codka kor noogu yaraa maxaa hayday in ka xanuunsan yihiin maayaan sida kale dadka laba qabo waxa weeyaan dad wax ina ka soo in ka im ka mida 10 sano zooda aan ka soo go xanuunsanaya ha laakiin sar in ka sar kan maanta ayuu ugu rooyay iyuu ku shoo isna kan maanta iyuu xaqii ma garan saacad maanta ay waxaanu nagu dhigin ma jirin deemka ha anaguna waxaan ku leeyahay macaan baan qabaa waayo wan idintu aynana inaga idinkana shinkan in kamida dadkeena oo ay dadka muxsiniinta ay rabaan taa bisha Ramadaan soo wakiishay telefishanka Star u duceeyay adiguna aniguna ha may waan u duceeyay ilaahay ha barakeeyo halkii jannada ha ka cabo halkuu ka xilmiyay ha ka xiltiro maxay hayday ilaahay jannadii ha ku geeyo sidaa xasiisu gaarsiiyo laakiin oo kale dad jooga oo yiri gaarsiiyo sadaqada sadaqada insha Allah sidana waan idin ducaynaa waxaan idinkan qalqaalinayaa waan idin ducaynaa Allah mahadle arrinkii khayriga ahaa tabarucaadkii Star Foundation wali halkii baan ka wadnaa wax aad loogu farxaa ah in walaalaheenni codsigii maalintii hore aan u gudbinay ahaa dadka inaan raashinuun loo keenine
بل هذا حقا ظروفه ده بلادن لأجو أو أي كرامته ده نلا إلاليو أو روتي سيدي تامر كلو دبوني لها باهدا بلادن كمان لعكتنا لو جد ده لو تينا ما توي صورتك كشيء وحلا إنتي راشين كبحسي يا إنتي لعكت بحسي بقى إلى هاي هيدن كجزاي سيو وح كخير بدن وكوين إلى هاي هيدن كبدلو هل كان كوضع أرنك خير وليه صعدا أنت رفضان كهدي أنا قلنا وان كود دالي إن أنا قارسينه وما ضاد يا أركيسان على ذيك سبعين رمتي عدنا وما مغلع الله وما قط ما هيدن ك أيه دي سبعين وش يعو قمن كتار أما دولار هالنقطة أما لبها هالنقطة أما طبنا هالنقطة أنت ما واحد يقول ليس وحن واحد قيني للمشروع أنت ما ضد واحد كده بقول ليس عن أنت ما أنت هينين مركا أدبان إذا كم هاد نقيا الله ما هاد إلى هاي خير كذا مرة بعدي مرة صدق هذه مرة فات بهذه سيو هل كاك وضع أنت ربضان كهدا أنا قلنا وانو دلالي دونا وحن اللي كعد صنا يوم إن أنا ندد عشان أنا قلنا أنت هل كان وانو وادي ده كان وانو كارسين دونا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.